madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu isku yeeray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada gole ee ka kooban yihiin gaar ahaan kuwa laga soo doortay deegaanada Jubaland. Axmed Madobe ayaa waxa la sheegay ujeedka uu xildhibaanadu ugu yeeray inay tahay kulan wada tashi oo ay ka tashanayaan aayaha guud ee dalka. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ayaana u qorneyd xildhibaanada sharafta leh labada aqal ku matala dowladda Jubaland, waxaan ku casuumayaa kulan wada tashi oo aan kaga tashan doona xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo, caasimadda ku meelgaarka ee Jubaland, taariikhdu markay ay tahay 8-da bisha 11-aad ee November sanadkan aynu ku guda jirno. Dhowaan ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shir la yeeshay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale shirkaasi ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana qayb ka ahayn shirkaas Jubaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu hortagay baarlamaanka labada gole. Ujeedka uu hortagay ayaana ahayd in bal markaasi hal bil ay fasaxooda dib u dhigaan. Fasaxa ay dib u dhigeen ayuu madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in looga hadli doono doorashooyinka dalka iyo sidoo kale taqaabka ay u dhacayaan. Jubaland ayaa waxa ay sheegtay in waqti xaadirkan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof fiican ah, sidoo kaleta waxa ay doorbiday inay qabanayso doorasho dadban. Wixii warbixinaya kasoo kordhana qaybaheena dambe wararka iyo sidoo kale barnaamijyada ayaad ku daawan doontaan. Bishaaro bishaaro bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.